gudan bay soo xajiray ahsaab fara badan oo dhismay oo dhinacii siyaasadda maadaama la yiri dimuqraadiyad baa loo gudbayaho dadkii baa wax dooranaya oo dowladda waxay noqonaysaa mid rayad gacanteeda ku jirta oo militariga laga soo tagay ahsaab fara badan baa dhismaysay shuruudaha lasoo rogayay inkastoo ah haddana la isweydiinayay sida loo buuxin karayo tirada axsaabta in nidaamkaas maanta loo baxo axsaab dhallinyaro fara badan ay hogaaminayaanna ay soo baxaan aragtiyan maxaad is leedahay? horta dee axsaabta waxaa ka horeysa demuqraatiyadda waxay ahayd axsaabta ku xidhnaa in la yidhaahdo in la gaarayo cod hal qof ah in wax lagu dooranayo xisbi boqolba xisbi baa la sameeyay wax ladoona hala sameeyo muxuu samaynayaa hal qof hal codba hadda waxaan arkayay dad aqoonyahan iyo siyaasiyiin oo leh hal cod hal qof waa la gaarayaa guddigii oo leh hal cod hal qof baan samaynayna xaggee ka samaynayn xaggee horta intaan sideeba la dhihin xaggee taa meesha hal cod maanta dalka somalilan way go-an tahay oo inagama tirsano ma tegi karo dhulkan koonfurta waxay shabaab okay dhihin oo laga samayn kari stadiumka muqdisho dhismihiisii joojiyeen waad ogta xaggee wenfod xaggee ka dhacaya maxaan waaqica waxaan rabaa dal maan ciyaarayna mise waxaan rabnaa inaan situationka dhabta ahe jira waajahno waxa ahayd su-aashaan in ay hadda sanad ka hor meel la saaro innagoo og hal qof iyo hal cod inuusan dhici karin dalka ka dhici karin sidii kaleo la yeeli lahaa oo ama layskaga la dhihi lahaa ama kii hore oo jajabka ahaayo oo aan fiicnayn 4.5ka lagu soconaya ama wax kalea la keenaya hadda waqtigii wuu soo cidhiidmaya welina waxaad moodaa inay xukuumaddu leedahay hal cod iyo hal qof baan hirgelinaynaa inuusan hirgelayninna cid walba waa og tahay waxay taa keenaysaa marka cabsi ah in khiyaano loo arko oo hadhowto meelan wax laga qaban karin la yidhaahdo waqtigaa la kordhinaya marka adiga ka xuseen xalana ahaan waxaa kuu muuqanaya in ay suuragal noqonaysa haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in muddo kororsi uu imaanayo sida dad fara badanba oo mucaaradu badanna ay qabaan hadduu imaado civil warka baan dib u gelayna maxaa qasbay soomaaliya iyadoo la ogyahay in 20 sano dowladda lagu soo dowladda hadda mandatekeeda intay dhammaysan baa la sugaya halkaa ku qoro hadday hal maalin ku darsato xamar ha joogin maxay tahay walaaca intaas leegoo muujinaysa haddaa laga daalan yahay haddaa maalmaha la tirinayaa ilaa haddana wax aqoon hadda ku faani karo waxay ahayd change peaceful inuu dhaco oo leadershipku isbedelo demuqraadiyadda aan sheegan karo caalamku noogu soo jeestay waa intaa haddii ay nimankan joogo ogolaan waayaan inay dhacdo ama ha soo noqdeen ama ha baxeen hadday noqon weydo civil warka dib loogu noqonaya waxaa jiray madaxweynihii markii aad wasiirka noqotay sheekh shariif sheekh axmed oo xisbihii milali qaran la yiraa hogaamiya iyo rag kaleoo ayna siyaasadda waayadii ugu dambeysay ka dhex muuqanayay oo qaarkoodna ay xildhibaana yihiin oo markii hadal la soo qaadaba ama xaalada timaadaba dadka tusayay aragti ah in dagaalkii sukeeyey iyo 2019 ay suuragal noqonaysa in dib loogu noqdo adig walaacaas qudhaad miyay kuu muuqanaysaa mase aragtida raggaas unbaad ka tusaale qaadanaysaa maya ragga aragtiisa kama tusaale qaadanayo nidaamkan federaalka waxaa keenay waa nidaam jacbur in lagaga baxo civil warki gobolladoo dhan haddaad fiirso qabiilaha wada dega in horta heshiisku halkaa ka bilowdo unitiesku halkaa kasoo bilowdo ilaa aan dalkii laisugu imaado habkii nationalka xitaa waxay ahayd in markuu wejiga koowaad dhamaado wejiga labaad laysku noqdo la yidhaahdo ma shaqayn karaya ya maxaa isku filan qaar badan baan xitaa isbixin karaynin dowladaha memberka federaalka noqonaya laakiin in laga boqo oo la diida ma ahayn in lasii xoojiyo oo lasii dhammaystira ahayd wax qur ee dadkani ku heshiiyeen kaa weeye haddii kii la socodsiin waayey dadku hadda waxay sugayaan xukuumaddu mandatekeedii intuu dhammaado tartan noocu doono ha ahaadee ay daaha furan sidii kuwii ka horreeyey inay la imaadaan hadday la imaan waayaan aniga cid kale ka tala qaadan mahayo.
waxaan shaki igaga jirin maalinka ninka xamar joogo inuu khatar ku jiro. Haddii aan taas dhinaca kale ka eegno, guddiga doorashada Soomaaliya oo ay Xaliima Ismaaciil hogaamiso waxa ay soo bandhigeen inay suuragal tahay in dad ay codayn karaan. Aragtiya waxaa soo baxaya xitaa la leeyahay 2 milyan ilaa 2 milyan iyo bar shacab Soomaaliyeed ah ayaa xildhibaanada dooran kara. Soo uma ekaan karayso marka arrintaas loo eego in 20-kii xildhibaanada dooranaysa xildhibaan walba si ka bedelan oo horumar in la sameeyo u ekaan karayso uma muuqato, lana aqbali karo? Maya, waa forjeri wey waxaas. 20-kan hadda hab qabiil aan wax ku dooran oo la yidhaahdo 4.5 waa la yaqaanaa. Qofkan meeshuu matalayay constituency-giisa waa la yaqaanaa. Hadda aad u degmadeed ka timid, tusaalan ku siinayaa degmo Soomaaliya ka tirsan, tusaalan usoo qaadano Kismaayo kale. Okay, Kismaayo doorasho way ka dhici kartaa. Ninka Hargeysa ka yimid ma laga dooranaya? Nin Hargeysa kuristuweyn matalaya Kismaayogiisa ma laga dooranaya? Dadkan la dooranayo yay matalayaan? So dalkan waa inuu constituency-giisa oo dhan ka qaybgeli karo doorashada. Haddii aan la heli karin hab kale oo aan dhammaystirnayn laakiin jacbura, laakiin aan mugdi ku jirin constituency-gi basekiisi in la keeno weeye. Aniga hadda degmadan ka imid waa sida Nairobi kale nabad u tahay, waa laga dooran karaa. Elberdaal ilaahda xuduudda ku taalla ilaa degmadaas, ilaa degmada xuduudda ku yaalla beelaha halkaa degaa. Degmada aan u kaimid waxaa dega reerkan ka dhashay qolo jajeela la yidhaahdo Darisna. Intaanadaas deegaanka uu ka dhici karaa doorasho. Haddii la dhaafo shabaab baa noo dhaxaysa oo dhexda fadhida looma gudbi karo, deegaanka kale looma gudbi karo, gaalchacasho nagu sii xigta. Waxaa la rabaa, haddii la rabo dee aniga intii la yidhaahdo inta meele laga codayn karaa laga codaynaya, innagoo dhan Puntland intaan tagnaa ka wada codayn karaa. Waa tahay, waxaad leedahay marka waa muhiim in la helo qanacsanaan dadeed iyo isku duubni ummadeed oo ay Soomaalidu u midaysan tahay sidii wax loo qaabili lahaa. Hab kulligeen aan ku qanacsanno ha xumaada ha samaado. Political consensus-ka waxaa la yidhaahdaa wax walba asaas u ah. Siyaasiyan wax tuunkiinaga wada bixin kara oo qofna kalkiisa ku haysadin sida u dhici karana la fahmi karo baan u baahannahay. Habkaas qolada joogta ha soo saarto, qoladii ka horreysa soo saarto, qolo cusuba soo saarto, laakiin hab aan la dadaboolin, shaki ku jirin, la fahmi karo, qofkan la dooranayana meesha cidda constituency-ga uu bedelayahay cadahay baa la rabaa. Kulley waa su-aal kala ka dhalanaysa taas. Markii la eegana waxaa la leeyahay waddan ku dhawaad 29 sano burburay, loogyahay kaabiyaashiisii dhaqaalaha inay baabeen. Adiga baad ogtahay wasaaraddii maaliyadda aad leedahay aas-aaskeedii, waxaan ku tilmaamanahay dadkii dib u soo celiyey 4 sano hadda maamulkan madaxweyne Farmaajo iyo 4-tii hore Xasan Sheekh iyo xilligii Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf oo iyana dagaal lagu jiray. Ma kula ekaan karaysaa qanacsanaantaas ummadeed in la diyaarin karay? Maya, waa waxaa hadda 4.5-ka waxaa loogu sii socday wuxuu ahaa transit buu ahaa, transitional buu ahaa, kumeel gaar baha in laga gudbay ahayd. Wuxuu ahaa qorshuhu hadda xilligan teeramkan markuu dhammaaday inuu ahaado 4.5-kii. Dee caqligal ma ahay ragga talada haya waxay ahayd inay 2 sano ka hor yidhaahdaan wixii ma suuragalo from xaaladda ay markii joogeen inay kasii xumaatay waxba kama hagaagin. Inay ilaa maanta leeyihiin waxaan qabanaynaa one vote ma aha keliya inay riyo tahay, waxaa la shaki bay abuureysaa. Yaa la khiyaamaynaya inay wanbaw dhici karin waa la ogyahay. Su-aashaas ay rays karaynaysaa because dalka waxaa ahayd intii shabaab laga bixiyo dalka inuu markaa noqon karo degmo kasta iyo in caadi looga codayn karo. Awooddeenna dhaqaalaha iyo technology-ga iyo waxaas Soomaaliland ba way qabatay doorashadii wanbaw oo sida European style. Haddii nimankan dalka laga bixiyo oo dalka nabad noqdo waa laga samayn karaa, laakiin way fogtahay. Waxaan ku qanacnay waxaan jacburko 4.5-ka sababtoo ah si aan hab dowladeed ugu socono waan ogolaanay. Wax kaloo haddana aan ku wada qanacna haddii cidna wax qarsanina miiska lasoo dhiga waa la heli, laakiin wax miiska inta lasoo dhigaa lagu wada hadlo.